war faatixa wax ku heli maayo run baan idin sheekayaa faatixa waxaan ku helayna ma jirto waxaan idin fasaxayaa anigu soo odayaasha ka mid mahay inaa wax iska celisaan odayaasha dhaqanka beelaha harti daarood iyo murusade oo kulan ku yeeshay magaalada muqdisho ayaa cabasho ka muujiyay dhul ay leedahay warshadii isbuunyada gargaar oo ku yaalla kasoo horjeedka garoonka diyaaradaha muqdisho oo ay sheegeen in la boobayo odayaashan ayaa wakiil ka ah dhaxaltooyada ganacsatadii lahayd dhulkan oo horey uga dhisay warshadii isbuunyada gargaar dhulkan ayaa ka kooban 18 boos waxaana odayaashu ay sheegeen in muddo badan ay deganaayeen barakacyaal dhowaan dowladdu ay ka kicisay looguna sheegay in loo kiciyey sababo amni oo garoonka diyaaradaha la xiriira balse ugu dambeyn la bilaabay in la boobo odayaasha iyo markhaatiyaal ka soo shaqeeyay warshadan isbuunyada gargaar oo shaqeynaysay intii u dhexeysay 1978 ilaa 1990 oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dhulkan lagu boobayo shati dowladeed islamarkaana loo samaystay dokumentiyo been abuur ah iyaga oo diray fariin la xiriirta dhulka oo ah in aan la dhisan karin la iibsan karin xitaa aan lagu dhaqmi karin oo aanan lagu kadsoomin fariin ayay u direen madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo gobolka banaadir waxaan ka hadlaynaa warshadii isbuunyada ee gargaar oo ay lahaayeen rag soomaaliyeed oo isugu jira murusada iyo harti lana yaqaano oo xilligii dowladda dad mas-uuliyiin oo xataa soo qabtay shaqooyin ay ka mid yihiin dad dadka dulmiyana aan ahayn dad dadka dhacan ayn ahayn maantana ay joogaan tafiirtoodii oo gaaraysa 180 iyo wamaa yelihii dalka dibaddiisa iyo gudihiisana joogaan rabaanna xalaashi waalidkood inay ku noolaadaan cidna inaynan dulminna rabaan annaguna iyagaan odayaal u nahay waxaanna rabnaa maanta inaan caddayno arrin nala soo gudboonaatay oo aan qaado weynay oo aan ka aamusi weyn arrintaasu waxay tahay markii ugu dambeysay ee aan shirka jaraa'id qabannay waxaa naloo sheegay dhulka warshadda isbuunyada ee gargaar sababta loo burburinayo ama maaragtay looga kicinayo dadka qaxootiga inay ahayday nabadgelyada eyraboorka oo la sheegay dhulahaana aan lagu haysan warshadda gargaar ee loo haysta dadka qaxootiga abnigooda laga baqay sidaas aaweyd in eyraboorka laga durjinayay dadka qaxootiga ee aan dhulkaas lagu haysanin dadkii iska lahaa warshaddaasna dadkeedii ay leeyihiin warshadda xilligaas ahayd dokumentiyahaanna dabayaala ku ahayd waa ay cusub tahay 2023 wixii ka bilowda wax ka horreeya damayaale oo maaragta laysku haysto weligay ma maqal arrintan iyada ah oo aan cabashadeeda gaarsiinay guddoomiyaha gobolka ee aan gaarsiinay wasiirka cadaaladda ee aan gaarsiinay dadkan magacooda matala oo labada beelood ka dhashay ee ilaa maantana ay joogto dokumenti khalada oo maalintiina lagu qanciyay inuu khalad yahay dokumentigaasna in la kansalay dokumentigaas in la kansalo waraaqiisii la soo saaray aanna hayno in mar labaad dib loo fasaxo meel aanan maleysanayn laga bixiyo gobolka ay dacwadu tiilay dokumentigana laga kansalay in mar labaad maxkamadda gobolku ay waraaq qorto oo waraaqdaas laba beelood oo isdacweyne ama laba qof oo isdacweyne ee maxkamad timiday ee gal furata aynan jirin ee ay hal dhinac waraaq soo baxday tahay waxaan halkan ka soo gudbinayaa oon leeyahay oon imaamullah la hortagayaa warshaddaasi isbuunyada ee gargaar inay shaqaynaysay 80-meeyadii ilaa laga soo gaaro 90-kii inay shaqaynaysay oo 87-86 isbuunyada ay soo saarto waxaan ka mid ahaa dadka gacantiisa ku soo qaado oo weliba waxaan idiin sheegayaa oo taariikhda ay ku qoran tahay oo arkiibadooda laga helayaa warshadda isbuunyada 7 sheer ayaa loo qaybin jiray waxay soo saarto war dadkan maxaa u talaa ma waxaa rabtaa inaan inta masaajidada tagno kitaabo qaadanno qur-aan akhrinno ina dhahan ilaahu dumi middaan oo mid ka saalan oo ka khayr badan keen oo idin habaarno habaarni tami mayno idin habaari mayno waa idiin ducayhaynaahe warimaadee rayaalow cadaaladda fuliya war faatixa wax ku heli mayno run baan idin sheekayaa faatixa waxaan ku helayna ma jirto waxaan idin fasaxayaa anigu soo odayaasha ka mid mahay inaa wax iska celisaan dowladdu codsigayga waxaa ka dhinaa dowladdu haddaanay dee meesha yada annagu waa ku filannahay askarteeda ha naga diiso askarta dowladdu soo diraysa ha naga diiso
أنا جامش إسكالين خير نجمة قادي كرو خير نجمة قادي كرو أنا جامش يلا هذا كسوية دمالي لوجا عرري ده هم ساتش كسوية له وحكومة ده هذي كسوية له ومحكمة دي عدالة دلوا هذي كسوية له وقول كأروح السارة إنه ضدك كلا إلى عليا أروح أي كسوية له ما لحوري ماش لو عرري حقتها لحورينا واحد عطسنا هنا إنه الكاس أقوانتا هي أهلك هي ضدك إسكالة وأنا أقول لها أن المسؤولين تقرنك أن بلا آدم كو نبا وحورتشري وهابر وماشي لا تاب تاب وابوك دولة لماذا؟ وحال لو وحي لو عم باري أو لو لي أبا وابوك ووحيالو مركا وحويا دولمو ووح دولة لماذا وحن ووح دولة لماذا وحن ووح دين تاوحن ما لحوين حسن الشيخ محمد يا رئيس وزارة حمشي وأنا أقول لكم أن المسؤولية على الأيدين ساري ومانتا حلكي دالكا يدكا هي دالكا يدكا مثل حديثة هي عدالة ديسة يقول لك كجيك تقولها كجيك بل دبي يشي صومالية يقول لك مدرسة يقول لك كجيك يسويها كجيك تقولها كجيك كجيك تقولها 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 كجيك خلاضات كي دولة دهوسة ايقا شيء إن لصحو إنو بلنقات كي او شركة ترائد يو كولان كيح اللي باعن نظا كو عدهيي او فولين ايو كاسو اها كو إنو ديب قعنتو دو اقو عليو دادك اسكاله لولك ورشد اسمو يدا قرقار لابو او نبربوريو سوبرلوغي دا ديب لوغو انسيحيي سيفو شرعيقا باعل مرسان صدح إنو شير ترائد او عصوب قبطو إساقو كو وريتشين ايا لولك ورشد اسمو يدا دادكي لها waxa cusub oo hadda soo kordhay iyadoo hawshiisa xitaanka dawladda hoose ay gabagabo marayso oo kaliya la sugayo fulin waliba baaritaankii iyo cadeymihii uu dalbaday gudoomiyuhu ay soo dhamaadeen waxaana ku xigay hawshii boobka u wareegtay ee maxkamadda gobolka Banaadir oo iyadoo gal dacwad furnayn soo saartay xukun fulin ah oo dhulka loo madax banaynayo qowlaysatadii maxkamaddu markii la xisaabtamay خلطك way qiratay sida loo sheegay waxaana la amray inay ka noqoto een warqadda ay qorto oo ka noqosho ah waxa ilaa iyo hadda oo 27 laga joogo wax warqad oo ka noqosho ah lama qorin marmarsiyo iyo waqti lumis ka dib waxa cadaatay in arintani ay u bareereen waxaan ka codsanaynaa wasiirada sanatarada iyo xilibanada sharafta leh ee hawshan isu xil saaray ee beelaha murursada iyo harti ka soo jeeda inay soo afjaraan oo talaabo ku haboon ay ka qaadaan arintan ee madaxdana ay la kulmaan ee qodobka afaraad waxaan uga digaynaa shacabka inuusan ku sirmin dhulboobkan oo iska gelin lacag dunyo ah maadaama si naba sifo sharciga baal marsan aan loogu dhici karin dhul hanti shacab oo damayaala ah dadkeedina u taagan yihiin dibad iyo gudaha qodobka shanaad ugu dambeyn waxaan markale u gudbinaynaa madaxda dalka ugu horeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo raisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay arrinkan soo afjaraan Zakariya Ahmed Muuse TV ga shabeelle Muqdisho